بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكني والحقيقة فلذا برنامج كنا ما نتوح نغني ان شا انتي اركا برواقو ايو وفتقي برعاتقي ايو هقامني دكتور محمد عبد القبوسي كاسر كفالونينا ان ما انت وحنو اركيني وفتي ووتو قدومي او روسيا سيدكا برواقو دكتور محمد عبد القبوسي وسي بلارن لوغو سو دوويي ان غوبل خطوك دير عاسمة ديس برعو ولغا غور تغي مغالا دا قويتا يدو اي قلبين ايان دا ديو بدن او كو قلبين اي اما كو تاغير اي انا كو تاغير ان قبيلة كو تاغير كلا دوان وعيدو بله تاسو موجن ايسا ان دينو تاغير بدن كاهستو دكتور كو دادكيس waxa yara meesha ku jirta oo ay noo muuqato in arkayna in ururka barwaaqay doktor gabose ay maalo kulmeed ku noqdeen xisbiga wadani oo kuleel ku gaaray oo waxa ka soconaya ay muuqato in salidii bii isku dareen doktor gabose dowaranba kuleelka xisbiga wadani ku hayo waxa ka muuqatay dhalinyarada xisbi u shaqeysa warbaahinta ku jirta wariyayaasha iska dhigta kuwaasoo muujinayay inay barobagaando iyo been abuur xaqiiqda taalla ay ku joojiyaan ama ku qaldaan isku tijaabinayay waxaynu arkaynay oo kale isagana caliguri oo ah iminka ka mid a ciyaalkaa dee u xirsi warbaahinta ku shaday ka ugu weyn isagoo ah ayaa isaguna cayl laf jaba lasoo fadhiistay warbaahinta mar walbana meeshiisa kusoo qoriyay facebook waxa iyo wax ka daran taas waxay ku muujinaysaa kuleylka gaadhay wadani temperaturka ama kuleylka heerkulka wadani ninka doonaya inuu ogaadaana wuxuu buun ka eega anigu caliguri iyo ciyaalka warbaahinta jooga labadoosan ka eega labaduba waxay ku hadleen waxay afka xirsi xirsi baynu la hadlaya marka cidda ay og inuu waxaan u wataa bakhtiyana waxaarsa xaj cali cidda cidiyaha ku dagaalamaysa ee siidhigan wada ee talxumidan wada ee qabyaaladan wada ee dadka laga hadashiinaya wada ee waxaan wadaana mashiinka warijinaya waxaarsa because ninkan kale tale male isagu wixii ninkaas u keenu ba aqbalaayo dee waxna ma diido waxna ma curiyo marka xarsi wuxuu og yahay in u dagaalamaya doorashadan ururada loo diidan yahay wuxuu ogyahay haddii maanta urur uu noqday wadani urur xirsi inuu noqonayo oo wixii lagu elooloyn jiray garxajka ahaa ay meesha ka baxayso taasuu ogyahay magacii lagu elooloyn jirayna inuu gaboosa qaadanaya buu ogyahay oo ummaddii kala wata taasaa kalifaysa in sidaa loo dagaalamo dee waana dhaqankeena oo la bedelayo dhaqan baynu lahayn siyaasiyan dad iminka abuurmay ma nihin dad soo jiray oo doorashooyin ka soo qayb gelayay oo xisbiga soo lahaa baynu nahay dhaqankeenni waxaa lagu soo kordhiyey in nin bannaankaa joogan xukuumaddii haysan oon xoogii awooddii haysani uu awood isticmaalo waxaa arkaysaan oo iminka daawanayseen nin caaqilo awood loo isticmaalay oo fikirkiisa iyo taageeradiisa la aftuubayo qof kastana saasaa loo doonayo la aftuubo wuxuu doonayo aniga nagu dhacdo boqol boor lagu tijaabiyo dee lagala quusto tu fikir qof kale leeyahay lagu shubto qasba lagu shubo ootooda ku shaqeeyo wax shaqeynayna dee maha kama soconaysa dhulkeena taas ninka ku fikiraana waa nin foorma la qaldan qaatay oo uu ku jabi doono waxaa arkaysaa cabdiraxmaan iyo haddaan iskarab dhigo iyo maxayday iyo doktor gabose ilaa maanta ilaa shalay ilaa ayaamahanba gabose ayaa suuqa lagu jiray oo si toosa loo caayay
oo si toos ah looga been sheegay oo wax dagaal aan loo harin labadina tartamayaana taaniga way ismiin labadina noo shaqo iskule shakhsiyadooda markaynu eegno ma ah inagu dad baa u haysteen la kala dooranayo reero anigu doorashadii dhaweyto inta iga tala qaadatay iyo gurigay ku yaan dhalay iyo kuwan walaalanaya inta iga tala qaadataba buuse bixay u cudayay tusaale ahaan dee muuse iyo cabdiraxmaan baa kala dooranaya faysal isagu doorashada kugu jirinay labadooda shaksi baa kala dooranaya labadooda reer maa kala dooranaya anugu labadooda reer labadooda reerkayga baanu haystaa waxay ii kala dhowyihin waa habeen labadu waa reerkayga laakiin labada nin baa kala dooranaya oo midna gurigayga ku aamini kara iyo gaariga inagu wado midna aanan ku aaminayn ogeyday in gaariga laga qaadayo intaas ubaa jeedadu dadka laakiin waxaa looga dhigayay si kale in heer la kala dooranayo waxaa la gelinayay leenooma ogolo waxba waana been in leenoo ogolaya baa sheegaya oo cid qabiil lagu duraya aana jir ama lagu fogeynaya aana jir haddaa idigu ku fogeynaysaan ummadda kale ma taala halkaa waxaa ummadda loo sheegayana waa been waan caddaynaya maanta doctor gabose nimankii ku xeeraa ee gelbinayay isa muuse ahaay bari waxay taasi ku tusaysaa in dadku waxa laga sheegaya ay been tahay ee dadku walaalo yahay maalin walba waxaa ummadda loo sheegaa garxadsi waxa habar walba u diidanaya habar jeclaa u diidan kursi midkooda inooba diidanaya wixii ay ciddii la geynaya saxd ahayd baynaa wadan run markaynu ku wada hadlayno faysal iyo cirro midna cid dooran mayso midna ma shaqaynayo ummadda lagu aamin maayo dalka soomaaliland way sheegtay inaanay doonayn haddaa idinku iska jeclaateen cirro dadku ma jecla labada nin ee maanta gaboose iyo cabdiraxmaanna laba nin oo la simay maaha ilaahay ma simin ilahay baa dadka abuura cabdiraxmaan markaa iminka doonaysaan inaad wax ka sheegtaan ama aa ummadda u sheegtaan waxaa usoo amahataan taariikhe rag dhintay waxaana odhanaysaan oo la timaadaan shirka cawl cadame bay isku qoran yihiin ilmaadeen ahaayeen lixley ilmaadeen ahaayeen maxaa isaga dara waa nin loo amaah tegayo akhre lagu amaah tegayo war dumarka hablaha la odhan jiray hebel intaa wanaagsan hebel bay walaalayin hala ilaaliyo ceeb bay ku tahay isaga laftiisa waxaana dulaydan ku ammaana ummadda loo idinku qoslaysaa doctor gabose maaha nin loogu amaah tegaya akhre sida cabdiraxmaan cerro wuxuu yahay buu yahay waa ninkaasa soo saaray taariikhda leh isagoo ministra ka cararay dowladdii afweyne ee diida dulmigeedii dadkiisa leynaysay ee intuu ingiriiska tegay dowladdii oo shaqeynaysa kasoo noqday haddana ee hawd yimi ee sidaa gole dhexeysa ku noqday cabdiraxmaano karaaninimo intuu qaatay buu ruusha tegay isagoo safeeriyo ku-xigeen toon ahayn waxaasi kula harayaan taarikhoodu waxaan leeyahay waxaana la socotaan wax idiin shaqaynaya maaha biibiile aa qaybisaan oo magaalooyinka u qaybisaan ilmahaadi rayaal iyo qof aad tidhaahdaan ka hor kaalay oo ku buuqa inaad idiin shaqayn mayso gaboosana taa maanta aad samayseen taageerun buu ku helaya iyo cid kaloo ficil ugu helisa qaar baan arkayay lahaa dad kalaa wata dadka kale kay wataan baa kiisna ugu qasban yahay ninka ummadda kale kasbaday ayaa reerkiisana inuu kaxaysanayo shaki kuma jiro waa marka iyagiina wax soconaya madareyaal maaha mar walba waxa lasoo taaganta waa marka iyagii war doorashadii cabdiraxmaan cirre guddoomiyaha baarlamanka ku noqday run baan idiin sheegayaa dereer aynu wada nahay soomaaliland wada degan kursigaa harti baa lahaa dhulbahanta ahaa golaha guddoomiyaha golaha wakiilada duhur cad buu in cali waraabe kaga dhaartay wada ka mariyey maxay da dhulbahanti oo qabyaalad kaga dhigay ciro guddoomiye kursigii quray wadalka ku lahaayeen dhulbahanti ayaa wada aynu ka marina dhulbahanti ma odhan wakaa iyagii dhulbahanti meel ka ooyey harti meel ka ooyeyna ma naarag waxay kuwaasi ka xishoodeen baa ka xishoowaydi waxay ka xishoodeen ee ay xaq u lahaayeen na yidhahdaan iyagu maalintaa ayaa ka xishoon laadi walleydan waa marka iyagii adeer tartan baa la gelaya dimuqraadiyad baa lagu jiraa nin waliba wixii uu shaqaysta iyo uu kasbado ayuu ku leeyay tan nin lagu casuumayo kursiga ama inta baarashada lagu soo qaado la keenaya ma jiro cabdiraxmaan iyo gaboosana ilaahay baa kala fadilay waa kuwa kala muuqday dadkuna indhay leeyado caqli bay leeyah ku kala garsaan waxaana odhanaysaan markuu cabdiraxmaan qoslayo xabaalaad joogo wuxuu la qoslayaa haddii alla ku run yahay siyaasad siyaasad uu la qoslayaana ma jirta waa khabar waa
إلهي بقى هو اسكو قصلي مركل وشركة لو ساعة وسعوني يا مساعدة لسه يا حري واحد ورنسا كارثة اللي هردها وتبو باقي حمل لهم ما قرا والله أخي لماذا هي وحنا نشوف كوي هذا الكيكي بيبيلي نقص عن مايو بيبيلي نقص عن مايو دت كل أفطوبة والله أنت بين نقص عن مايسو جيل عبد الله الله يجي قاري يسولو تبي نقص عن مايسو إمي كأنا يروح على روح هيو فاملي وده قرن يا ما قاري عن تبي جبوسو تبي واللي سوقي يدخل كده مو يسوقي أنا رجيس بكرة يقول لي سوقي يقول خالك خالك يا أبو سفيان كم تبادل ساعة يقول لي سوقي وأنا بالو سوقي ولا دعوي ولا ولا وقادي ما لين وصبحي يلا اتفضل حراي وأنا كأكو فكرة يين أنك يري قاري قاري كبوسو شو تبي جيس يخدك يا يعني ده قرهام بدل كده لو بابينا يا ورب حب قاري قاعد تبي شيء يو عيال كبوسو شيء ده يا أيه كقاري تقول أما يسقط كتو تنكرتا واحد هلا دم عيو وحش قيسنا يحقه ولا يعني صار مش وفي التفاوع عبد الله وقي وليه ربط أيام دويل خدرين وليه كارت هذا وضارب بمعنى أي إذا ما أنت هيستنا كل ثلاثة من أما إذا كرسي كي قادين كائن كوالتان إذا خسارين بس عنش هلا يا هرس حاجة عليه السقط كتو صارين إياه إنك بوصل ويرو يين الشيدو يين سير الوقفو فو سقو قبلنا كرتون سيرجع ما أنت كرتون بوصل دي بي ويجون صول دي بي رشيد محمد شامير عقل رشيد محمد شامير ولا ما درناه ويرسل حد جه مركب ولا قبته كرتون كي كرتون خاسر صوت هربي ولا قدر يجي نقلير وبي بيله ما معناه كفر ده بجد ولا قبر كرتون كي والله هي رشيد بنا سلاسة وركو قلو تنتهى لفافتك كمرد عو محمود حاشي بروت تجاي إنه محمود حاشي إلى سيريا كو أفوفها برش علي حرش كو مدعو بكو سالك محوكا هلي غيرو طيعان وهو قانوائي وهو سكيقتا بالانا يو ساقو نحن فلين يو اتشوت كترا هو كقبطنا هو اي وحوران يكورس ماردي سارا يا هورش علنا وردين هيا هورش علنا وهي أنا بشوت بولينا نوهي يا سي اي محايدين عبد الرحمن اينا نوم مدحوين نقوين يسوبوا واركي ياي ودون يا اون بلاس فورم وخلاص تقال لهم بوصل بحي يأكل بيه وأجي هاي نوع عبد الرحمن نقولين هاي ذين مدحوينه وخيامين أيام حسب وهرو أو عبد الرحمن هيركو كود وأنت أصو صاران وحرسكو كو أمرك تقال أيو خلاص تقال لهم هلكا أيو نقولين ورنفع الهاي أو تقال لهم إياه يا نو إذا استعمالين عبد الرحمن مدحوينه كل ما يو عد هبرت إعلان أنتو عبد الرحمن سيو كصاري ما يو تدورسي لو سو صار لا ما أنت لو حسبت لما يشرح كدومينا ما تحرس مين لقدر يوم يشرح أورال النقطة وحين لقوا له نشر رجل حش سبوها ما أنت أور رجل حش ليه هاي وطني ما هو أور حرس حش على ليه هاي لقى فهمت هديك رجل حش نو كورو ليسين كبوسو رجل حش سنقه وما ذيك لنا وطبة تاجن فهمت نوطها كليل ك حرس حش علي تمبريتر كيس أركي جارسينه wuxuu arkaya xaqiiqda intu dagaalamayaan oo dagaalamay wuxuu ku dagaalamayaan waa garxaj ama reerkii isku horkeen aagu soo koobay hadalkaygii hees seenab haa jacayl baa xasaray qaato oo dadku aanu badankiisu garanay haye seenab Thank you.
garan ayo hadalka guntada ya garan lamo wax garan ayo hadaliga guntada ya garan lamo wax garan ayo hadaliga guntada Allah, oh, what can I do?